todobaadka dhaqanka ee jaamacadda Badar oo martii afraad lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi Badar. Munaasabaddaasi oo habeenimadii xalay ahayd ka dhacday hoolka jaamacadda Badar ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee dalka, macalimiin wax ka dhiga jaamacadda Badar, abwaano iyo badi ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Badar. Waxaana todobaadka dhaqanka ee jaamacadda Badar lagu soo bandhigayay tartan ay gelayaan ardayda jaamacaddaasi oo kala ah bandhig suugaaneed, tartanka suugaanta iyo tartan dhaqameed, iyo weliba su'aalo kadis oo la weydiinayay ardayda jaamacaddaasi Badar ee ka soo qayb gashay munaasabadda todobaadka dhaqanka ee jaamacaddaasi Badar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda iyo abwaanadii munaasabaddaasi ka soo qayb galay, ayagoo uga mahadnaqay kulankaasi ballaadhan ee jaamacadda Badar ay soo qabanqaabisay, taasi oo lagaga hadlayo dhaqanka iyo af Soomaaliga. Waa kuwan macalimiinta iyo abwaanadii munaasabaddaasi oo ka soo qayb galay, halkaasina ka soo jeediyay gobayo iyo weliba dardaaran ku saabsan dhinaca dhaqanka. Af Soomaaliga waxaa la yiraahdaa waa afkii hooyo. Afku waa afkii hooyo, walaaqow fiirsada marka la leeyahay waa afkii hooyo. Af Soomaaliga waxaa macalinina ugu ah hooyada, waa ababshaha dhallaanka, iyada ayaynu ka soo qaadanaa erayada. Hooyada ayaa macalinka koowaad ee afka, kaalintii hooyada ayaa bannaan. Hooyadu ilmaha markay xambaarsan tahay hooyada Soomaaliyeed way u heesi jirtay, haddii uu xanuunsanayo oo xanuun loo ooyayo waxay ku aaminsiin jirtay hees loo odhan jirtay, heesta hees loo odhan jiray, heesta kolkolinta dhallaanka. Nbayahay cilmigu way iftiinadabaagay, ardayahay cilmigu way iftiinada maagay. Waa sida aroriyo shamsiyo ogta waa beriyan badkiyo, wuxuu ka jiraa inaad asqowdaay. Sheekh Almis Yaxya iyo culimo kale ayaa iyaguna munaasabadaasi ay ka hadleen dhaqanka iyo sidoo kale diinta Islaamka waxa ay ka qabto jaamacad Badr. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa guusha ay gaadhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadabyada inuu u taago biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Midhaheeda waan arkaynaa boqolaal sano oo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala soo socdo inay taagnaato oo raad iyo saameynba ay ku lahaato dadka diintooda iyo dhaqankooda iyo waxqabsigoodaba. Intaa kadib hammiga qofku inuu hammi xambaaro, hammi qofku inuu xambaaro bimacnaa qofku inuu noloshiisa inuu wax u nool yahay, aad bay qofka noloshiisa uga qayb qaadataa. Qofku haddii aanu wax allaale wuxuu u nool yahay haddaanu garanaynin xilka uu sido. Qofku haddii aanu garanaynin, haddii aanu qofku mashruuc lahayn noloshiisa, noloshuna cidhiidhi bay ku noqotaa, isaguna nolosha cidhiidhi buu ku noqdaa, qalbigiisuna dayiq buu noqdaa. Cid allaale ciduu qaadi kara ma leh, cid walba uu ka qaloodaa, sababtoo ah meel allaala meel uu u socdo ayaan jirin, iyo wax allaalada habaarsan yahay baa jirin. Gabagabadii todobaadka dhaqanka ee jaamacadda Badar ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Badar oo iyagu dhankooga ka hadlay munaasabadaasi. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa farxad weyn bay tahay, jaamacado badan baan ka qayb galay, laakiin weli baanan arag asbuucan kaljarka ama dhaqanka ama thaqaafada. Imika waxaa leedahay dhaqan ha lagu hadlo, laakiin af Soomaaliga ha lagu hadlo. Marka ujeedada ugu weyn ee aan rabo inaan culayska saaro waxa weeye, kelmadda dhaqan horta waa kelmad aad u ballaaran. Anigu waxaan master ahay luqadda, laakiin marka dhaqan la leeyahay iyo luqaddu waxa weeyaan way isku xiran yihiin midna midka kale. Waxa weeyaan haddii aanad afkaaga aqoon, macnaha waxa weeyaan dhaqan ma lihid. Run ahaantii hadafka ugu weyn ee jaamacaddu kulankan ay ka leedahay waxa weeyaan ahdafta jaamacadda ay u dhisan tahay waxaa ka mid ah saddex hadaf ee jaamacaddu u dhisan tahay. Hadafka koowaad waxa weeye inay soo saarto arday
tayale oo la tartami kara ardayda kale caalamka aqoon ahaan iyo xirfad ahaan. Hadafka labaadina waxa weeyaan jaamacadu inay soo saarto arday xagga akhlaaqda islaamka ka dhisan. Hadafka saddexaad ee jaamacadu sidoo kale waxa weeyaan inay soo saarto arday isagu wax qabsada, bulshadana wax u qabta, waxna la qabsan karaa. Marka runtii saddexda hadaf ee jaamacadu u samaysatay markaan u eegnay hadafkan ah cultural week oo kii afaraad ka noqonaya, wuxuu buuxinayaa runtii waxaalay loo aasaasay jaamacadda oo ah inay Soomaaliga iyo dhaqanka wanaagsan ee diinta islaamku waafaqsan ay jaamacaddu faafiso. sidaa daraaddeed runtii aad baan runtii ku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gashaan ardayda jaamacadda Badar oo runtii ardayda hadda fadhida ah oo imika runtii nambarkooda tiradooda uu gaadhayo 1000 arday oo labaatan ka dhiman yihiin. iyo runtii waxaan kaloo yidhaa runtii halkan aan fadhiyo macallimiinta jaamacadda qaar ka mid ah dhammaantii waxaan ii sheegayaa saddexda habeen socda kulankayn si fiican runtii aad u dhegaysataan kana qayb qaadataan. sidoo kale waxaa intii ay munaasabadaasi socotay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Badar oo markii afraad lagu qabto jaamacaddaasi ayaa waxaa halkaasi lagu weydiinayay su'aalo iyo sidoo kale ardaydii kasoo qayb gashay su'aalo iyadoo halkaasi ardaydaasi ka jawaabeen lana guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.